haddii ay dhacday in gurigaada aad ka baxdo waqtiga fatahaadda dabcan waxaad u baahan tahay inaad dib ugu noqoto gurigaaga iska hubi in gurigaada uu diyaar u yahay inaad ku noolaan karto dhib la'aan iska eeg alwaaxda ama safiitada fuuqday sababtoo ah way kugu soo dhici karaan tooshka hore u sii qaado kaba adagna xiro iska hubi tubooyinka gaaska daayay iyo fiilooyinka korontada ama maacuunta biyaha ay qariyeen ha isku dayin inaad samayso waxyaabahan halaabay wax shirkadaha korontada iyo gaaska dhex gelin biyaha ay ku muuqato in dhibaato xagga korontada ah macluumaad dheeraad ah gal ecominnesota.org